waa shirkadii ilaa hadda inta aynu ognahay bixisay qaadhaankii ugu badnaa ee bridge-ka la siiyo ama loogu deeqo. Shirkad ahaan waa shirkadii ugu badnayd weeye. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, si aadana waan ugu mahadnaqaynaa, waan la soo koobi karin. Runtii waqtigii hore aan Jabuuti tagnay bay ahayd inaanu la kulanaanu doonaynay, laakiin cabdiraxmaan baa markaa maqnaa, qoraal baan u dhaafnay, qoraalkiisna uu nooga soo joogay si fiican, oo wakiilka xasan wacays ee shirkadda halkan jooga ayuu inagu soo reebay, isna waa ka maanta halkan xafladda inoogu qabtay inoogu guddoonsiinaya. Saa sheegayna waa shirkaddii ugu qaadhaan badnayd wax bariishka loogu deeqo, iyadoo shirkadaha waaweyn ee reer Soomaaliland-ba ay qaadhaan fiican bixiyeen oon hore idinku sheegnay, idinaa baahiseen. Qoladana waxaa sii dheertahay dawo ku loqolaamayaaba, shirkad walba ku loqolaamayaa. Runtii annagu markaa waxay ugu deehaan kulli dee shahaadada waa bixin doonaa, hadda la yidhaahdo shahaadada waa qoraal waa bixinaynaa, laakiin shahaadada koowaad ee aan bixinaynaa waxa weeye dadweynaha inaan u sheegi doonayay hal shilin baa loogu daray, ilaa iyo 85 shilinkii waa la qaadi jiray. Inkastoo sobergeeda madaniga iyaga loo gudbin jirin marka xurmada qaateen dowladda Soomaaliya unbay mala qaadan jirtay, haddana waxay weli shilinka ku magacaabaa lagu qori jiray warqadaha inuu kii Jabuuti yahay baa lagu wartay. Marka waa weynarada maynaan saaxan jirinayn, mamayna jirin baa maya walidinada hor joogtaaye. Raggii waaweynaaya waxay kasii nool baa garanaya cidinagama seexan tadawiilaaaawiiliyo nool dhacays. Marka gabyaageennii iyo odayaasheennii iyo mid walba waa kiide ka hadlayay daawal huwa isku lahayn. Waxaan leenahay xukuumad ahaanna waa umahadnaqaynaa, cabdiraxmaan buurena waa umahadnaqaynaa, iyo shirkadda Rirsi allaahuma salli calaa maxamed iyo BAT oo dee ay ka wakiil yihiinba. Waxaan leenahay halkii aad ka soo saarteen wax kale ilaahay ku bedelo, waana mahadsantay. Waxaan mahadda ninkan bini aadamka u mahadnaqin, ilaahayna uga mahadnaqaalay. Waxaanu mahadnaqaynaa caawimada ay Jabuuti ka geysatay xukuumad ahaan, shicib ahaan, bacmushtar ahaan, haween ahaan, hablihii joogay ee dumarka ahaa kolay ku tahay siday loo soo dhaweeyeen ay bariishka uga damqadeen magaalada qaybsane kala go'an ay noo caawiyeen baanu ugu mahadnaqaynaa caam ahaan shicib iyo xukuumadba Jabuuti. Waxaa mahadda labaad leh cabdiraxmaan bowrahan maanta ka keenay iyo shirkadiisana waa u mahadnaqay. Ilaahayna waxaan noo baryaynaa inuu kiisii bulaala noqdaa, dhibaatada adduunka iyo dhibaatada aakhiraba gaashaan ilaahay ugaga dhigaa waa noogu mahadnaqayna. Dadkuna kolkuu baahan yahay iyo kolku xaragoonayo waa kala laba. Soomaaliliin maanta waana dhisan tahay qabyo badan iyo kulayl badanna waa nagu furan yahay. Ninka maantana xusuustay ilaahay waxaanu baryaynaa ilaahay inuu u bedelo, annaguna haddaanu cagaadhu ka dhigno waanu xusuusnaa shicib iyo xukuumadba. Haddii Jabuuti wax yar yari dhan xaraan dadka labada jaarka ee degaanka isku xigta u qardabo badan iyagaana isu xiga oo gaalo kala qaada, wuxuu yidhi ninan cabdigaraad la odhan jiro, foorarle la odhan jiray, ayaa aad raggii dagaalka u galay ahaa. Wuxuu yidhi waagii dambuu xabashada ka soo baxsado halkan u yimo dhulkaa laga qaado aad baa loo qadariyey. Hargeysa intaynaan dowladnimadaba qaadan, wuxuu yidhi war laba geelo kala qaada oo curadka kala disha, haddaa aragtaan labadaa reer waa walaalo, way sagaane ogaada. Haddii isku dad baynunay, isku dal baynunay, mid quraynunay, insha allaahu dowladdana waynu ku kulmi doonaa si wanaagsan oo qurux badan. Haddiise hadal soo baxo Jabuuti iyadaa imika madaxweyne rasmi ah oo caalamku
aqoonsan yeye ya hadalkayna dhex gala ha u dul qaadat annagu yimid federaalba jabhad baan anagu wali xisaabanay aan calanka idin ka hor qaadanno kulka calanka jabuuti qaadanay si aan ku tacabno waa jabuuti ee waar barele sidaa ka gaarsiinno nin yar iyo nin weyn rag iyo dumar aan u kacno waxay ka gaadhay horka dowladnimada qaadeen waa xoolaa naga kala joojiya ayaa goon u joogsataan damcadeed hadda rasmi soomaaliya shantii soomaaliyeed kolkaan u horreynay ha laydinku daydaanu nidho calankii wataanu dhiibi waxaa ku cibro qaadateen annaga dhibkiina gaadhay soomaalidii gaadhay maanta soomaalili madaxweynaha oo rasmiya oo ku wanaagsan oo dalkiisi iyo dadkiisi iyo soomaalidiiba wuxu taraya ee jabuuti baa fadhiya maca xukuumadda maca shicibka wadadii idinkaa la wareegay calankii aanu idinka horreynay idinku imika idinki fadhiga dhabaqadiina gaadhaha idinku barida dhulka dhigteen wixii inaga yimaad jabhad baan anagu maanta jabhad soo gashaanuna waanu barakacnay dagaalahad iyo habeenkii kaalaas cunood baa noogu dambeeyey sidii oonu soomaalida ka xigno cabdilaahi yuusuf weli waa noo dhaaranayaa ta jabuuti ta etoobiya ta nfd dayn baa noola jiraa wuxuu noogu dhaaranayaa isdhiibkaanu isdhiibneenu nidhi walaaladiin ha idin raaceen oo ha laydinku dayda haddaa calanka soomaalidiisteena horreysay annagiibu isku kaayo diruu laba qolo naga dhigay oo isagoo jooga xamar ayuu haddana yidhi isir baan doonayaa oo qoladaas isir bay u raacsan iyo dowladdii isirin oo kala fogyi halkan waxaa ka shaqeeyeyna isirkuu sheegana yahay halkuu joogana muuqiyaa sidoo hareerihiisa muu eegin madaxweyne waxaan ku soo dhoweynayaa ismaaciil cumar geelle caalamku maanta kumaatiu aqoonsan yahay oo shicibka soomaaliyeed aqoonsan yahay ismaaciil cumar geellaa jir wuu istaahilaa waa nin qaban karay waa nin ka adkaaday haddiise mid quraashi naho waa walaalaynu naho jaar baynu nahay haddii dhabaqo hadal yar iyo wixiina dhex galaa ka dul qaata adiga ha noqdo jabuuti caam ahaan ha noqoto hiilo weyn ka sugayna ninka maanta midh soomaaliya lainu jidhaa illaawu mayso ninka midhku nagu yidhaana allaawu mayni ismaaciil cumar geelle waxaan leeyahay waxna dhigo oo sidaan jabuuti wuxu dhiganay wax noo dhigo waad kari kartaa ee waxaad kari karto maanta soomaalidiina ka agran ama soomaaliba ha ka agran ta xamarna ka hadalee koonfureed tanna ka hadal taadii ka adkaatee wax ku dar ismaaciil cumar geellena kursiga allaha kugu nageeyey kirada maruun xusuuso aakhirada maruun xusuuso qolada ugu madax iyo xamarna waxaan leeyahay war xabadda joojiya intau hadhayba waa in yare xabadda joojiya oo dowladda ha iska baabi'inina oo caruurtii o dumarka hallaynina adlemi inalama joogo waa soomaali un waxaan isdilayaa war ninka dagaalka hurunayow aakhirana meel kuma lihi adduunkana magaxumaad kaga baxaysaa waar nin madaxow dagaal ha hurin oo soomaaliyow oo soomaali ha ku duulin afkaa laga wada hadlaa waxaa la tabanaya waa laysaga iman aakhirkana soomaaliya waa isoo iman waar aakhirana ha ceeboobina madaxdiina maanta kuraasada ku fadhiya adduunkana ha ciqaab mudanina aakhirana ha ciqaab mudanina adduunkana ha ceeboobina dagaal sharafa moodina dagaal sharafka moodina dagaal ka dhimo this check to Haji Adam from BNP thank you for welcoming us thank you very much chair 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 chair
Okay. $7,000. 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 $7,000